أو شركة حيرك وقل ياشي دستورك غيرك السومالة المحامر حاتي آذن يا حركة شرعي حفيزك عسوبة وسارده ويكوية لندن تعاسمة دقوبة الكسناعي إحنا قال هذا عرقابة وحانا وشيرك وكاقيب قلي مناسبة لغوفة فينا يا دستورك غيرك السومالي لان وحانا حفلة داسي كسو قيب قلي مسؤولين تدولة دقوبة وحانا وغورين تي دستورك فافاين كبيعي أو شركة حيرك وقل ياشي دستورك غيرك السومالة المحامر حاتي آذن يوليب أقاسمة هقودة وسارده سي حويان وكيا ينوع عضني شعب كسمال لانو دمبا قدي ان وحكيمي وينو كسو غورني احد قرامات كيا ينو مركي هورا سمايناي وييلكين يي وخ غرات رنتي ايا ابورين وينو مده كو دقميناي وحيلو غوري دستور لو عديي او شرعي اه مدام اي قران كانو كو كلا سوقدو oo ku kala leeyahay xuquuq iyo waajibaad oo ku kala leeyahay taas oo aynu muddo ku dhaqmeynay oo aynu intii aynu ku dhaqmeynayna wax badan inoogu suurta galeen oo wanaagi imkana waxaanu doonaynaa inaynu ka sii wanaajino oo ku dhaqankiisa wixii aynu xaq isugu leenahay iyo wixii xaq leenagu leeyahay aynu barano waxaan isleeyahay laamaha kala duwan ee dawladda waxaan u abaareysaa ka halkan ugu horeenba ula kulmayna waxaanu rabnaa xafiiskan halkan maanta ka furay ee wasaaradu xilka uu qaban doona waxa weeye inuu kala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee dawladda haday tahay xafiiska gobolka haday tahay degmada haday tahay suduwayaasha haday tahay waxa weeye booliska haday tahay ciidanka waxa weeye asluubta xeer ilaalinta iyo hay'adaha kala duwan maxkamadaha iyo shacabka Soomaaliland sidii dadka reer Soomaaliland loo bari lahaa dastuurka Soomaaliland iyo xeerarka ka farcama isla markaana wax weyn loo daryeeli lahaa saasu ah sidii muwaadin wanaagsan oo reer Soomaaliland loo heli lahaa in wacyigiisa kor loo qaado la dareensiyo wax weeye sharciyada iyo xeerarka iyo xuquuqdii dalka iyo dadka reer Soomaaliland ka dhaxeysay isaraan dastuurka aad ugu baahnaayeen oo soo dhaweeyna u sir boqolkiiba boqol aan soo dhaweeyna isuduwayaashii ururadii bulshada xildhibaanadii golaha qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo dhammaan laamihii dowladda ayaa halka ku sugan nabadgelyadeenna wuxuu tusayaa xuduudaheenna wuxuu tusayaa xuquuqda aanu leedahay mid doorasho mid shaqo mid siyaasadeed mid dhaqan ayuu dastuurku ina tusayaa dhaweeyna wasiirka aan ugu baahi badanahay waa ka dastuur waye bari waxaan rabnaa inaan soo jeedo sidaasu hawsha ay xawayaan inoo wadaan oo ah faafinta dastuurka iyo barashada dadka xawayaan barnaamijka aad ugu muhiimsan nimka cusub ee loo soo magacaabay waxaan rajaynaynaa ama aan aad ugu himiloonaynaa inaannu la shaqeyno insha Allah dastuurka fidintiisana waa laga wada qayb gali doonaa in gobolka hal looga furo wacyigelinta dastuurka qaranka sababtoo dad badan oo aqoonyahana jooga looyaro badan baa gobolka jooga dad badan buu gobolku leeyahay waanu si waad aad ugu nahay sababtu waxa weeyaan waa qofka marjici uu noqonayo dastuurkeeda Cali Aadan Taahir TV-ga caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaabo.